بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لا وديا ملك الدنيا على ذلك جوكتان وايرو تي في وبرنامج كان عم بحي ارليا مانتا انه كغه فلان قونو دغلكا اما دولوينها بيلها ارليا سيده كلا وحن برنامج كان انت بدنا كو فاقدنا امد جيسك افريكا دغن برنامج مانتا وحا ايغو مرتي وري الياس هداوي او جوجو دلك سويدن سيده كلا انجينير عبد النور بلقد او جوجو منسورا دلك مريكانكا اخيارته سولوي كدب marka waxaan dhulaynaa ramadaan wanaagsan barnaamijkeena maanta wuxuu ku qotomaa dhowr arimood koow waxaan ka hadli doonaa arintii ka taagnayd deegaanka ruqi ee degmada baki dadkii la duubay ee sida la qafaalay ee ilaa imika maanta hargeysa jooga oo tacadi iyo dhibaato badan laga soo sheegayo qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa barakicinta bulshada lagu hayo iyo nawaaxigeeda iyo xaaladdii wax iska bedelay qodobka saddexaad shaksiyaadka loo adeegsado barakicinta iyo diihalinta iyo dhibaateynta bulshada arliya waxaan ku soo dhawayn doonaa suldaanka guud ee deegaanada gabiley mudane waxaan ku soo dhawaynayaa injineer cabdinuur barqad injineere bal dadka la duubay ee la geeyay halka ee dhibaatadaasi laga sheegayo ku soo dhawow bal xaaladooda waxay ku sugan tahay bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha ku xidhan tvgan iro tv oo runtii howl weyn weyn u haya dadka ku abtirsada beesha gadabuursi iyo dadka soomaaliyeed dhammaantoodba iyo saxufi sare abroone oo ah nin taariikhyahana library socda baana u bixiyo dhowr jer oon wada sheekaysanay waa nin ay xog badan ay ku duugan tahay hayana ah aan isleeyahayna waa dhaxal sida taariikhdii faca weyneyd ee bulshadan arliya ama ma garanaysaa adal oo uu hayo ninkaasi waan kaaga mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga aad gaadhay ilaahayna waxaan kaaga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo professionalismiga aad u shaqayse inaad sii waddo ood ma garanaysaa dhiirigelinta dadkaaga aad hoga tusaalayso ood ma garanaysaa aad tusto meeshay ka jilicsan yihiin adigoon cidna ku xadgudbayn cid walbana ma garanaysaa walaalaysanaya suulo dhaweynaya haddii aan intaa hordhacaa ka yimaado dadkan gadaguursi waa dad nabadeed waa dad aqooneed waa dad taariikh aad iyo aad u facweyn leh waa dad soo abtirsada 19 ugaas waa dadka keliya ee ingiriiska harag kaga saxeexay waa dadka keliya ee soomaaliyeed ee far la qoro leh oo la yidhaahdo gadabuursi script se waxa ayaan dara ah innaga oo haddii aad maanta ulkor u tuurto magaalada buurima ay dhakada kaga dhacayso wada b h d iyo wada professor aan xogtaas iyo taariikhda aan weli meel lagu kaydin taasi waa ayaan daro inagu habsatay waxay siday u dhacdayna lama yidhaahdeen caanadaa tima dabadood baa la qabtaa waxaan ku boogaadinaya aqoonyahanka dhallinyarta aan ka midka ahay anigu oo aqoonyahanna ah dhallinyartana ka mid ah inaanu ku eegno maaha kuwii hore inaanu dhaatadaas aan diiwaan gelinno oo aan ka samayno digitalize aan ma garanaysaa la geliyo meel walba dadkani waa dadka keliya sida lagu hayo taariikhda boqoradda ingiriisku waxay soo booqatay dila sida t v-ga somaliland laga baahiyey ee qaranka weygii hore magaalada henley oo adigu aad xusu jirteen taariikhdooda lagu xusu jiray waxaad moodaa taariikhdooda faca weyn le inay dadkani yihiin dad ma garanaysaa aan dareensanayn waxaan ay sideen oo ah siduu ilaahay qur-aanka ku sheegay kamasali lximaari yaxmilu absaar dameer malab sida un inay yihiin oo aanay ilaahay subxaanahu watacaala aanu tusinba awooddooda iyo caqligooga iyo aqoontooda dadkaas juqraafiyan haddaan usoo noqdo waa dad baaxad weyn weeyaan dhul ballaadhan bay degaan ilaa gobolka maroodijeex ayay degaan maroodijeex la yidhaah ilamaa halkaa sare ee jabuuti bay joogaan siyaabo kala duwanna dhulkaa waa looga soo xaaqay oo waa looga soo tirtiray iyagoo mar walba dantooda gaarka ah ka horreysiin jiray danta walaalnimo iyo danta soomaalinimo ka horreysiin jiray oo ahayd danta guud oo tan iyaga gaarka oo ah dib u dhigi jiray markaa taasi waxay ku keentay dadka caynkaas ah in ma garanaysaa ay baaba'aan
ay admuuddu inayba sii baaba'ayaan iyada oo iyaga dhexdoodii lagu kala riday cuqdad iyo cadaawad laisku geliyey, taasna ay kaga faa'iideysanayaan dadka kale. Taa haddii aan ka imaado tusaale ku siiyo, gadabursigu waa shilin ama waxa la yidhaahdo wuxuu leeyahay laba af buu leeyahay, ciyaarta markaynu ciyaarayno waa la rogaa. Bill iyo Ted baa leedahay xagga Jabuuti shilinkaas, wuxuu leeyahay dhan wanaagsan iyo dhan xun buu leeyahay. Marka dhankiisa wanaagsan waxaa yaqaana Soomaaliya oo dhan, min Raas Kambuuni ilaa Raas Caseer, dhanka gadabursiga waa la yaqaana. Waxay leeyihiin karti aanay ummadda kale lahayn, waxay leeyihiin aqoon aanay ummadda kale lahayn, waxay leeyihiin daacadnimo aanay ummadda kale Soomaaliyeed lahayn, waxay leeyihiin howlkarnimo aanay ummadda kale lahayn, waxay leeyihiin wax kasta iyaga doorashooyinka Soomaaliya maamul. Soomaalilanta maanta jirta calanka danin gadabursiga sameeyey Hestera Samakuwar Xasan Sheekh Muumin oo aan ku xusayo munaasabadda bisha Ramadaan, Ilaahay ha u naxariiste ah abwaankii weynaa ay sameeyey, marxab marxab ya Ramadaan oo aad muddo dadka reer Liyaanana cid wax xusay. Waxaad moodaa dadkaas inuu ka dhashay Cabdillaahi, ninkii la odhan jiray Cabdisinimo ee heesi jiray, oo Balwey ninkii ugu horreeyay Soomaaliyada heesa, Khadiija Balwe, Khadiija Ciye, saan sheegay waa dadka taariikhda lah, laakiin aan taariikhdoodii weli aan eegaynin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa bisha Ramadaan inay taariikhdooda dib ay u eegaan, ay isku fiirsadaan. Dadkaas haddaba maxaa lagu yaqaanaa? Dadkaas waxaa lagu yaqaanaa dad nabadeed inay yihiin, saan hore u sheegay, dad ma garanaysa dadka ay la degan yihiin, isla dega si wanaagsan u wada nool, inan iyo abtigii ah, inan iyo ma garanaysa seedigiiya aan wax cuqdada lahayn, wax xumaana lahayn, wanaagsan dadkana la nool lana dhaqan. Laakiin aad iyaga moodo in ay wax badan ka khaldan yihiin dabcan oo xagga dhexdooda ah, oonan ku sharxi doono qaybahan soo socday barnaamijka si ay dadka kale ay uga qaataan tusaale, ama ay isla leeyahay waxbay saxi kartaa ha saxdo. Way aad baad umahadsan tahay Cumar, kusoo dhawow baan leeyahay barnaamijka, waxaan iminka u yeerayaa wariye Ilyas. Ilyas, kusoo dhawow, runtii arrin badan buu ka hadlay injineerka ama suldaanka. Xaaladda marka dadka la qaaday ee Hargeysa la geeyey, tacadiga iyo dhibaatada laga soo sheegayo, waxaad kala socota. Kusoo dhawow Ilyas. Waa dhawaa Faisal, dhammaantiin waa salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacaleeda ka joogto. Waxaad leeyahay Ramadaan Kariim. Marka labaad, waxaan salaamayaa iyo Aira TV oo ummaddan reer Alliyo u sara kacay muddo fara badan, kolleyna dhib badan soo mutay, cayaalo badan oo dhibeen lasoo gaarsiiyey. Waan ognahay Faisal, aad baad ugu mahadsan tahay sida aad ummaddan ugu heelan tahay inaad maragtay ummadda Soomaaliyeed aad tusto rayigooda iyo dhibkooda iyo Soomaalinimadooda siday ugu heelan yihiin. Waan dhowahay mar labaad, waxaan ka hadlaynaa dadkaas la raaftay ee awoodda lagu qaatay ee Hargeysa la geystay. Kolleyba in badan baanu kasoo hadalnay, Aira TV kasoo hadashay, muddo badan baanu kasoo hadlaynaa. Waxaan wixii aanu ka hadlaynay boorta imiday, laakiin dadka aan ka dhalanay weli makan yihiin oo matoosayaan halka ay wax ka aqaldan yihiin. Waa arkaysaan maanta in 30 qof intoo dhulkoodii laga qaaday Hargeysa la keeyey. Taasi waxay noo cadaynaysaa in gobolkeenan awdal iyo gebelay oo suldaankii nama joogo oo suldaan injineer ka mid yahay, inaan dhulka intaa leegaynu degannahay aan waxba laga soo qaadin, inaan waxba laga soo qaadin culimada iyo aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta iyo dadka gobolka awdal ku nool iyo gebila ku nool ummadda intaa la eg ee 1 milyan ku nool caawa, inaan waxba laga soo qaadin karaamadoodii sharaftoodii. Taasa horta inoo cadaynaysa intayna qurbaana waynu ognahay inta aamusan ee shatada sii qaadatay Hargeysa gawaarida laga soo qaado, iyo inta dagaalamaysa intaynuba waxa inoo muuqata in meeshaasi ay bilaa karaamo ay inaga dhigeen dadkeenin Hargeysa ay ku ooteen. Taasi waa awooddii iyo siyaasaddii aynu kasoo sheekaynay qarniyada, aynu lahayn waar kaca, waar isbedela. Tii way arkayaan maanta. Aad baan uga xunnahay 30 qof oo gobolkoodii u dhashay oo buurahooga baaranaya in gawaari lagu garto, in loo keeno maxaaradaale RRU wax la yidhaahdo oo Ingiriisku biiliyo. Taas iyada lafteedu waa dhib Faisalow innaga ina haysata. Midda labaad waxa weeye, RRU-dan haddaynu aqoonyahan nahay oo aynu sheeganayno ummadda Soomaaliyeed aqoonyahan inaynu u nahay, aqoontu waxa weeye inay ummaddaada daafacdaa oo muhiim ah. Dad Hargeysa ka yimiday oo aynu shalay boorama cagaha ugu joojinay, oo maanta tulla ay ku caanamaalay in dadkeenna ay qaataan oo RRU oo Ingiriiska laga biiliyo, inaynu ummadda caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo United Nations-ka u bandhigi weyno
in dadkeenna waxa lagu raafayo oo lagu haymadeynayo oo dhulkeen lagu boobayo oo biilkan laga joojin waaye oo u sheegi weyn horta innaga dhibina saaran weyn waayo RRU waxa weeye baysalow waa gruub reerkooda iyo qabiilkooda iyo jufadooda daafacaya maaha ciidan, waa ciidanka qolka ku xidhaystay ummadda. Marka waxaan leeyahay aqoonyahanka gadabuursi ee ummadda Soomaaliyeed ku tuumaysay ayna dhegaysanaya. Anagu dhalinyar baanno waanu hadlaynaa, laakiin adiga aqoontaadii iyo fikirkaagi waxay ka maqantahay ummadaadii oo RRU ay kaxaysanayso guryo lagu xidhaysanayo. Hadalkana waan ka baxay, waana maasintii. wayahay waad maasantahay. Kusoo dhawow wariye Cumar, dabcan waxaa ku jira golaha waad arkaysaa Suldaan Cabdinuur iyo wariye Ilyas. Kusoo dhawow kulle qodobada waad haysataa. Qodobka koowaad ee ah kulle xog badan baad ka haysaa dadkaasi tacadiga lagu geystay ee weli ku xiran xabsiga ama meesha la yiraahdo Hargeysa qayb ka mid ah. Soo dhawow codka fur Cumar, codkaaga waa xiran yahay. May codkaagu waa xiran yahay. May okay. Cumar, inta uu codka furayo injineerka ayaan ku noqonayaa. Injineere, inta Cumar codka furayo waxaan doonayaa inaan israacsado. May Cumar weli laguma maqlo? Okay, Cumar, waad maqlaysaa adigu? Wayahay. Inta Cumar uu codka hagaajinayo waxaanu yeerayaa injineerka. Injineer, dabcan arrin dheer baad ka hadashay. Iminka waxaanu dul taagannahay xaaladii ka taagneed deegaanka Luqhayo iyo nawaaxigeeda ee ku salaysay barakicinta iyo dhibaato badan oo shacabka ay tabanayeen, shacabka oo la il darnaa abaaro iyo dhibaatooyin hore ku soo dhacay, xoolahooga haddana in laga qasho oo haddana ay ka cawdaan, arrintaas aynu maraynay. Marka ku soco, soo dhawow. Cumar, waa ku maqlayaa. Soo dhawow Cumar, halkii ka wad. Injineer waa kugu soo noqon doonaa. Soo Cumar, hadda may maqashaa Faisal? Waa ku maqlayaa. Haa, waa ku maqlayaa. Ku soco. May maqlasaa hadda? Haa, waa ku maqlayaa. Haa, soco, waa ku maqlayaa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda, waxaan Ramadaan Kariim, ummadda Soomaaliyeed, Aira TV, Faisal iyo maxaan ku dhaa Ilyas iyo injineerka. Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulliito, arrintaasi qafaalashada ka dhacday degmada Ruqi ee gobolka Awdal waa la garanayaa waxay ku timiday iyo waxay ku dhacdayba. Dadkuna ma taqaana, dee way soog yihiin, way saxaal og yihiin, waana la xidhiidhaa maalin kasta, waan la hadlaa dadka meesha ku xidhan qaar ka mida, waana la socdaa. Siday wax u dhaceenna waa laga wada dheregsan yahay in dadkaasi oo aan waxba galabsan si meesha caqabad looga sameeyo oo ciidan loo keensado oo waxa meesha jira loo qaato. Waxaa jiray waqtigii Maraykanku mataqaanaa 1993-gii operation oo Maraykanku u bixiyey operation Restore Hope oo uu yidhi dadka Soomaaliyeed baan rajadooda soo celinayaa oo waan caawinanaa. Maraykanka kama yahayn inuu dadka caawinayo. Maraykanku wuxuu doonayay buurta layraa buur hakabo uranium ku jirta inuu la baxo. Waxoogaagii bilooyinkii ama sanadkii waxoogaagii uu socday operationkaasi buurtii waa la raray gebigeediiba. Buurtii markii dantii laga lahaa laga dhammaystayna waxaa layidhi operationkani uu fashilmay. Dalka maxaan ku dhahaa Soomaaliya waxa dhibaata ka jirta, dad baa nagaga dhintay, inay dad kale kusii dhintaan uma baahnin. Waa ka baxay Maraykanku. Ujeedadiisu waxay ahayd inuu meeshan ka shaqaysto oo waxa ku jira uu kala baxo. Same thing maanta waxaa la rabaa Seemaal iyo Boorka iyo dhammaan degmada Ruqi waxa ku jira in lala baxa la rabaa. Ciidan baa la keensaday. Iminka ciidankaasi hawsha u yimaadeen waxa weeye inay wixii ku jira la baxaan. Wixii dadka loo diidayo hadda waa la wadaa, askar baana wadata iyo dad la socda. Taa horta ha la ogaado. Reer Ruqi hadday dhexdooda isku qaqabsanayeen ama isku haysteen ama lalaha way isku haystaan ama isku diidanayeen ama mataqaana si kale isku qabsadeen, waxa weeyaan isqabsi ma jirin. Waxaa loogu talagalay meeshan in seera laga dhigto oo laga shaqaysto oo mataqaanaye la fadho wixii meesha Ilaahay soo saaray ee masaakiinta Ilaahay soo saaray daadadka iyo roobabka iyo mataqaana duufaanada ay ku dhaceen ee Ilaahay dhinac kale ka quudiyey. Ilaahay albaabka qofka muslimka kama wada xidho. Haddii albaab xidho mid kale u furma. Xoolahoogii bay waayeen, beerahoogii bay waayeen, khudaartoodii iyo waxay shaqay ka shaqaysanayeen bay waayeen. Ilaahay
داد كاس أو كيني المحان كرة داية وحي ريا دمش كقطان وحي يرى أو فرسما وليبا هنا وحينين أو أن عدي بربر استاقين أو غالب إيو وحبا أن لسينين أو إيو نيكا بيرلي دي أمن نيكا حوالا قطان يوسو بحيس كبحو عيس اسكافة فردو أو قعميس أو كوكوتو أيا لو قوري واي تاسين وحي كينتي مانتا إن عيدا لكينو ماشي محال داد كيلا رافو een masakin aan waxba galabsan la lagu dulmaalkaas wardi Soomaaliland tu maanta wax yar kaseen waxaan kula xildhibaan maxamed abiib oo leh hadii la iwaayo taliyaha saldhigta waxaan kula taliyaha ciidanka booliska ayaa qaba waxa ugu dhaca yaani meesha taliyihi saldhig uu xildhibaan u hanjabayo oo leeyahay aakhiraan ku diri meesha oo taliyihi mataqaanay maxaan kuraadaa booliska ama military-gu uu hanjabayo mataqaanay wuxuu wariyo hanjabayo shacab uu hanjabka maxaa soo gaariyo markaas marka xildhibaankii loo hanjabo ee la yiraahdo aakhiraan ku diraya marka maxaa shacabka marka maxaa u maleeynaa shacabka marka abka uu dowlad dilo wax raxmar kula maxaan kuraa nin nool ma u daaha ninka xildhibaan uu hanjabayo aakhiraan u diraya dad siiba mi u daahaya wata RRU iyo wax loo adeegsaday masakiin aan waxba galabsan iskuuladoodi dhiganaya beerahoogi qodanaya maxaan kula xoolahoogi eeganaya dahab koobad ka farfarinaya waxay ka helaan ilaahay ma taqaan ka siiyo arsaaqiya fataax soo baxay subaxii ayaa la soo duubay ciidan la geeyay rasaas iyagu isku dhufteen baa yaa la leeyahay imika maxaan ku dhaadaa maxaa sayma ninkii hala keenay rasaas riday rasaas iyagu dhexdooda ku ay sameeyeen baa la sheeganayaa taa waxaasina barasaabka gobolka awdal gobolka la yiraahdo maxaan ku lahay sanaag buu ka ahaa iyuu ka ahaa barasaab markii labada sargaal ee awdal lagu dilay dadkii laayay saraakiisha dadkii dilay oo la garanayo oo ma taqaanaa konton lixdan qof saa oo eryanaya maalin dheer eryanayay lama soo qabande muuna soo qabanin halkana wuuna ku dallacay wuxuu ku dallacay saraakiishii meydkoogii dhiiggoogii ku dallacay dulqaadka ree awdal baa iyuu ku dallacay maantana waxa weeye sargaal halkaasi ciidamada meesha isku haystay ay ma taqaanaa isku rasaasiyay isku dileen ayaa la leeyahay ree awdal la qasab ku qirta oo intaasoo qof loo soo xiray masaakiin dad loo laayay xataa qofka wadiix la xidhayo sharci baa lagu xidhaa nidaamka meesha ka jira waxay sheegtaan inuu dastuur leeyahay dimuqraadiyad bay sheegtaan dimuqraadiyada mataa quriyasha duubasaa dimuqraadiyada mataa shacabka xoolaha yagar iyo raafasaa ayaa dimuqraadiyada mata ku cagaynaysa shicibka waxaan kulayaa iyo dimuqraadiyada dad baa maanta dhaqtarada jiifa oo mataqaana meyd ahaan u yaala oo kooma ku jira ilaa hadda nin miskiina oo shacab oon waxba galo hub haysan in lagu cageeyo oo sida jawaanka gaariga looga tuuro nin baa wuxuu soo waxa uu guuri waxaan asuustaa waxaan joogu jiray wuxuu qaybta 26aad markii gurmadkaygii ee sanabta marka lasoo qabtay wuxuu yidhi sida jawaanka u xidhan baa yaa laga tuuri jiray baawurka wuxuu guuri wixii waxaan xasuustay 78-80 argagixiso lagu sameyn jiray ayaan xasuustay in dadkii ree awdal intii la isku xixiray dad aan waxba galabsan la isku xixiray kuwaasi waxay ahaayeen jabhad dagaalama se ahaayeen lasoo qabtay nin aan dagaalamahayn oo dagaal ku jirin oo beertiisa qodanaya wuxuu yidhi inta la katiinadii labalaba la isku xixiray ayaa sida jawaanka looga tuuraya baabuurka yacni xuquuqda aadamaha meel lakama soo gasho qof noocaase oo saa u xidhan oo shiciba oo mata waxba galabsan in sida jawaanka looga tuuro baabuur isoo ka tiranaysa taasaa ka dhacday gobolka awdal maanta ka jirta dadkaasina wali hadda way xidhan yihiin waa dhibanayaal maxaan kuraa u dhiban maamulka meesha ka jira ee maxaan kura jabhadaasi mataqaanaa muuse hogaamiyo ee nuux taliyaha ciidamada ka yahay ee dabalolow ka yahay taliyaha booliiska ee xaajiiru ka yahay mataqaanaa RRU-da ka yahay raggaasay u xidhan yihiin eeina muxuu ahaa ninka dheeraad ina kaahin uu ka yahay wasiirka arrimaha gudaha uu ka yahay dadkaasi waxay u xidhan yihiin dadkaasi waa aniga ku yidhi dadka xildhibaan ka xishoon waaye ee la aakhiraan ku diranaa dee waxaa qofka shicibka meesha ay geynayaan qofka sabab u cadahay marka waxaan leeyahay war dimuqraadiyad waxa la yidhaha ma jirto waxa la yidhahdo mataqaanaaye ee dowladiyo meesha kama jirto nidaam waxa ka jira beelaysan baa ka jira nidaamkaa beelaysan cid buu u shaqeeyaa nidaamkaa beelaysani wadarkaseen hoyooyinku cabanayay wadarkaseen aabayaashii cabanayay wadarkaseen dadkii dhaqatar dhex yaalle lasoo wareysanay wadarkaseen dad hoyooyinka dul fadhiyeen ee lahaayeen meyd ahaan baa looga tegay onuga qaar baa meyd iyaga saasa ku jira jeelka ku jira mataqaanaa maxaan kuraa guriga lagu xidhay magaalada Hargeysa la geystay ee la yidhi qasab baanu ku garansiinaynaa waxay mataqaanaa maxaan kuraaday waxay diidan yihiin waana qirtaan taasina waxaan leeyahay shacabku u dulqaadan maayo dadku ha baraarugaan baan leeyahay maanta wakaa wariyaashii xidhan yihiin
tan iyadaa soo xiraysaba iyadaa soo xiraysa goor mu ninka wariyihii warkiisu noqday dambi noqday waxa la yiri saldhig bay tageen xeraa ciidan bay galeen jeel bay galeen jeelka hadday qeyla ka yeerin oona dhibaato ka dhicin ma wariyaha tagi lahaa wariyaha walba uu tago wariyaha shaqadiisa waxa weeye meeshii wax ka dhacaan baynu ka soo warramo haddii laakiin la leeyahay meesha wax ka dhacaan lagama warramayo oo afka la isqabanayo dee wataa maanta dadkii haysata waxa weeyaan waxa la yidhi mataqaana haddaad wax qarsato uu ku qarsadaa ree soomaalilan in badan baan u sheegnay dulmiga ka jira iyo mataqna cadaalad darada ka jirta iyo dhibaatada ka jirta inaana dowladnimo ahayn baan u sheegnay laakiin dad badan baan ka dhaga adeegaya laakiin maanta rag badan oo awal u ololeyn jiray waxaa maasha ka jira dulmiga ololeyn jiray ayaa maanta garanaya dhibta lagu hayo iyo dowladnimada waxay taagaranaya maanta iyo soomaalinimada garanaya aad baad maadsantaa cumar injineerkan yeeraya injineer qodobkan barnaamijkeena si aan guldhigiisa u galno waxaa jira shaksiyaad loo adeegsado bulshada arliya si ay u caburiyaan qayb bay ka yihiin barakicinta qayb bay ka yihiin abahdilidda waxay isugu jiraan nooc waliba ganacsato culimo waxay ka mid yihiin ciidamada waxay ka mid yihiin golayaasha oo dhan bal dadkaasi iyo sida looga hortegi karayo waa sidee baad isleedahay faysal waad mahadsan tahay mar labaad soomaalida horta waxay ku mahmahdaa riw waliba meesha isdhigto ayaa lagu gowracaa waxa weeyaan dadkan gadabursi cid dhib u geysatayya cid dhibaataynaysa oon arkaya anigu ma jirto dhibaato aan iyaga ahayn xaqiiqda markaan ka hadlo inaynu dadkaynu deegaanka la degannahay ama nidaamyaday samaysteen inaynu ku xadgudubno waa khalad innagaa gardaran waayo dadkeenu runta iskuma sheegaan dadka gadabursiga la dhahdo waxay u badan yihiin munaafiqiin bay u badan yihiin runta iskuma sheegaan tusaale ayaan ku siinayaa iyaguna way fahmi doonaan kuwa gudaha jooga war marka aad nidaam aad ka mid noqonayso waxaa qurux badan inaad askartiisa ka mid noqoto in aad aaminto meesha aad leedahay nidaam iyo dowlad baa ka jirta somalilan qofka gadabursiga waxaa looga baahan yahay inuu aaminada hadduu ku qanacsan yahay haddii aanu aaminsanayn inuu ku qanacsanayna inuu ka maqnaado sida beelaha kale ee bariguba uga maqan yihiin meeshii ama ka muuqo ama ka maqna taasi waa hadal cad waana waxda saxda ah ee dowga ah ee ay ku jirto geesinimada iyo raganimada laakiin dadkeennu waxbay isku khaldayaan beerka jecli xaydha necbi weeye beerka jecli xaydha necbi waxay rabaan reerkan gadabursi inay halkanna ay kula jiraan lugta oy u nacableeyaan oy durbaanka tumaan halkan kalena ay cawdaan de adeer labadaas isma qabanayso waa inaynu inagu aynu lahaano mowqaf iyo aragti si bini aadanka kaleed wada degan tihiin aad wax ula qaybsato iyaguna ay ku ixtiraamaan damacaagana ay u tixgeliyaan hadda ciidamada somalilan baan dadka u bayaaminaya maanta gobolka awdal xeebta customka low yacdo waxaa jooga labiyo toban nin baa ka shaqeeya saddex keliya gadabursiya customka saylac sideed nin weeyaan ciidanka cashuurta aruuriya laba keliya gadabursiya customka caasha caddo sagaal nin baa jooga hal nin baa gadabursiya intaa kale de waa umadda kale ee meeshaa ku dhaqan dadkaas somalilanderkaas weeya marka ma inagiibaa khaldan mise dadkiibaa khaldan waayo dadkan siyaasiyiinta aheed carab qaaday iyo dadkan oday dhaqameedka ah iyo dadkan aqoonyahanka ah waa munaafiqiin dhammaantood somalilan ma aaminsana xitaa kuwaa meelaha ka agdhowdhow muuse wallahi haddii beerkooga la jeexo somalilan ma aaminsana de waa inaan runta u sheegna de runta haddii xanuun baynu daweynayna xanuunka markaynu daweynayna waa inaad waqti aad hesho markaas wixii bogsanaya wixii buu aaminsan yahay ilmihii uu shaqo tagaya lacag buu u raadsanaya inankii dhalinyarta ahaa wuxuu kuleeyay waa bilaasho kooxa kor fudhi war inankii maxaa u diiday inuu askari noqdo ou halkaa uu ka qayb galo ou systemka ka mid noqdo maxaa u diiday inuu galo waa khalad hadiyo jeer haddaynu gadabursinahay waxaynu dhahnaa oo waa inalaga hor joogaa iyo waa ina loo diiday innagaa khaldan waayo hadda cumar hadal buu ka dhaqaajiyay wuxuu yidhi ruqi ciidamo ayaa la keenay cumarow nin reer nuura baata ciidamada ayaa u diiday meesha reer nuur inay ciidan noqdaan oo iyagu ay ka noqdaan ilaaliye meesha cidba waa loo diiday waa loo diiday waa loo diiday ku socda ku socda loo diiday
macnaha hadii waxaan tusayaa munaafaqnimada reerkeenna horta aan sheegayna si dawadii loo helo marka niyo gada kursi waxaan kula talinayaa ama dee somalilanta ha aaminaan oo ma garanaysaa hooyadaa somalilan ee la sheegayo ha ka dhabeeyaan oo ha noqdeen ama ha ka maqnaadeenoo de ha la raadiyo ha la yidhahdo warraggii waa maqan yihiin maxay ku maqan yihiin ha la doono waad arkaysaa xildhibaankan xildhibaan abib dhibaatada isaga qayb ka ah runtiin isku sheegayna isaga qaybta ugu weyn iyo probleemka oo dhanba ah sababtu ku yahaan kuu sheegaya waxaan sharci ahayn buu sharciyeynaya isagu oo dadkii ku dhejinaya marna wuxuu leeyahay wuu cabanayaayo waa lay dilayaayo somalilan ma tihid baa layleeyahay buu leeyahay siduu noo sheegaya annaga inkastoo naan xaqiiq ka haynin iyo fideo oynu joogno waqti fideo layska duubo inuu soo duubay ahayd waxa uu sheegayaa hadday run tahay waayo islaanta miyiga joogta geela raacda telefoon yar wax ku duubto hadday mas aragto ama abeesa aragto wuxuu noo sheegaya hadduuna munaafiq ahayn ninkaas inuu noo soo duubay ahayd inaad wakaa taliyu saasuyaf lagaa daynaya si ay ummadda kale ugu garowdo oo hadalkiisu wax cad u noqdo oon la dafiri karayn oo gara waayo qofku uu ku qaadi karaa hal mar wuu ku odhan karaa laakiin marka dambe inaad la baxdo weeye markaad aragto qofku inuu hadal xun wado inaad waxaaga qofkuna wuu timber baa ku jira wuu cadhaysan yahay wixibaad ka duubi kartay mar wuxuuna leeyahay waxa laleeyahay somalilan ma tihidoo sidanaa tahay waa kow marna intu soo istaago uu leeyahay somalilan baan ahayo ciidamadan miisaaniyadu raadinaya duniyo ninkaasi goormuu miyar qabaase goormuu waalan yahay waa su-aal meesha taal waa inuu ama meeshan uu ka mid noqdaa oo ku qanacsanaadaa wanaageega iyo macaashkeega iyo khasaaraheega oo uu karnu sheega ama waa inuu yidhahdaa warar wuxuu dhibaato meehi waa iscasilaya oo wixii aan rabay ma arkayo bannaan kaa maro laakiin mushahar baan u dooranayaa hargeysa haddana waxaan odhanayaa sida daadeer taasi isma qabata hadday mugdaaay waxa weyaan runtiin isku sheegayna mid baan ku daraya way badan yihiin ummaddan lugooyada iyo dhibaatada ku haysa siyaasiyiintaasi ninka siyaasiga waa inuu yeesho aragti aragtida ay meesha u tageen waxa weeyaan war maxaan ummaddan ka bedeli karayaa anigu haddii dadkii hore waxba ka bedeli kari waayeen waa foundationka inay kuu noqoto taa bedelkeega ninka gadabuursi ee loo ololeynayaa inuu xildhibaan noqdo oo sanad walbaysa sii dhimaya 16 bay ahayd hadda 9 bay sii maraysaa waxaana iyaga unbaana dhibaatadaas ku geeyey waxa uu ugu tagayaa meesha sidii uu magac u yeelan lahaa ama $2,000 mushahara uu heli lah kii aan intaa haynina wuxuu helayaa shaqo kale oo wuxuu noqonaya sidee ayuu tolkii u kala jebin lahaa uu uga macaashi lahaa ma garatay ama uu ma garanaysaa uu hagardaamo u geysan lahaa isagoon ogeyn hagardaamada uu geysanaya in ay caaqilo ay ku dhacayso ubadkiisa ay tahay kii sheekh wuxuu isaguna halkii uu ummadda uga sheegi lahaa xaqa oo ilaahay yidhi waqul ilxaqa walow kaana mura xaqa sheeg wajaa alxaqu wasahaqa albaadilu ina albaadila kaana sahuuqa ayaa xaqii ayay qarinayaan bal hadda innagu waxaynu ku kordhin karnaa ma jirno waayo adigu faysalo ingiriiskaad joogtaa cumar edmonton buu joogaa ilyas sweden buu joogaa anigu minneapolis baan joogaa wax alla waxaan ku qaban karno oon calaac lahayn ma jirto dadka deegaanka jooga ee gudaha ku jira baa ilaahay ka baryayna inuu xaqa tuso oy midnimada dadkooga ay ka shaqeeyaan iyagiibaa saddex dhardhaar wax u qaybsaya gadabuursi inta la tira koobay lama odhan tiradaasuu yahay beesha dhaxana inta la tira koobay lama odhan intaasaa tahay beelaha kale soomaaliyeedna inta la tira koobay lama odhan intaasaa tahay statisticskaas meel aan ku hayno ma jirto qofkii haya dee wuu keeni karaayo tv meelahaasu la soo fadhiisan karaa wuxu odhan karaa sidana loo kala badan yahay waayo dadku waxay wax ku qancaan waa xog iyo aqoon iyo cilmiyeysan oo akaademiga lama hayo reer reer ka badan lama hayo sidoo kale waxaan lahayn reer reer ka xoog badanna lama hayo markaa gadabuursi dhibaatada haysata ayaa markay wax doonanayaan waxay odhanayaan annagu dee maxaad casiya habar carfaan iyo makaahil baan he waan isku qabsanaynaaye wax naga siiya nagu yareeya
markay wax doonanayaan waxay wax u doonanayaan jumlad ahaan gadabuursinimo waxu raadsanayaan dhexdoodii markay noqotana iyagii baa ma garanaysaayay ku qatan oo ku dulman anigu nin bahabar aadan baan ahay bahabar cabdullaahi bahabar aadan waxa leedahay aadan maxaad casi waa shan nin waa shan reerood waa raagsaali waa cawl waa reer xuseen waa yabare cabdulle cumar cali waa dee wasiir waa jufadayda hoose waa nin cali barre aan usalana waxa weya iska dah bahabar aadan maxaad casi oo dhanba wasiiru yahay warta halkaynu ka khaldannahay miyaynu waalannahay miyaynu khaldannahay maynagaa gardaran ma xaqdaraynu raadinaynaa gadabursi waa inuu isa soxo anigu waxaan u malaynaya gadabursi inuu xaqdaran wax ku rabaan u malaynayaa inuu isagu isa soxo wixiisu raadsadan aad baad umaadsantahay waan kusii siqaynaa gabagabadii ilyas kusoo dhawow dadyoogaasi shakhsiyaadka aanu sheegnay ee bulshada dhibaatada ku haya ee isla arliyada ah waa maxay xalkoogaas leedahay waan dhawaa faysal dhammaantii mar labaad waan salaamay injineerka suldaanka maaratay gobolada galbeedka gebiley injineerka hadalka dhameeyey wax looga daba tagaana ma laha ani laba un baan ka hadli lahaa iminka si yaro gaaban baan shacabka iyo injineerka iyo dhammaan ummadda gabibuusi u tusi lahaa haddayda si qaldan arkaana kulliba dadkaasi waa dad ina si qaldan lagu xaritaa ina si fiican lagu xaritaa ani sida ay la tahay mid waxa weeye mukaahil wuxuu diiday inuu maxalcase u taliyo maxalcasena wuxuu diiday inuu makaahil u taliyo habar cafaanna waxay diiday maxalcase inuu taliyo maxalcasena wuxuu diiday habar cafaan inuu taliso isku soo walado waa dad isku dhegsan waxay ka leefeen waa adiga arkaya dekadahoogii lagu haya hablahoogii lagu haya lagu kufsanayo dahabkoodii la goranayo buurahoogii taasay dhashay baan umalanaya anigu intaa markaa kaga baxo mid baan hoosa kusoo noqonaya waqooyi waxaa ka dhacay kufsi kufsi maamul iyo kufsi umadeed saasu mala nagu haystaa waa runtii injineerka dhib kasta iyo wax kastoo ina gaara waxa inoogu wacan dadka gobolka awdal iyo gebile ku dhashay iyo siyaasiyiinta hogaaminaysa ayaa ummaddan iyaga laftigoodu inay dadka been u sheegayaan qolada isaaqaana been ugu walwaaleen somalilan iyo kufsigaa ayaa horta inoo xaqiiqa ah isaaq wuxuu kufsaday somalilan waana arkaynay in labaatan sano laga soo hadlayo kufsigii kaayare xildhibaanka ee halka hargeysa habeen iyo maalin dhex calaraya waxaa la yidhi war markaad adigu dhimanayso waxaa la eega hareerahaaga markaad hadlaysana kor iyo hoos baa loo hadlaa wax walba aanu kula hadalnay toolnimaanu ugula hadalnay si walba aanu u eegnay wuxuu ka mid ahaa nimankii dhallinyarada maaragtay sacabka iyo beenta ugu garaacay ee labaatankii sano wixii lasoo waday yidhi waanu ku galaynaa isaga iyo suldaanka la ydhaa baado oo isna maaragtay boona ma fadhiya iyo wax badan taa horta wuu ku liqay maanta in loo sheegto hargeysana dee waxaanu anagu ogeyn laakiin isagu inuu arkaa fiican mid uu injineer ku taagayana waa runtii mar haddii kulliba anagu waanu ognahay qolada hargeysa dhlkiina waanu isnaqaanay isaaq wuxuu yahayna waanu naqaanaa oo buug iyo kitaabi aanu ka qornay dee anagu waanu isgaranaynaa qolada cusubta reer boorama wuxuu ahayd yarkaa yare inuu ka duubay ahayd markuu soo wacayay iyada laftigeeda caddaynta inuu keeno inkastoo inu ognahay inay samaynayaan oo waxaynu shalay koob iyo sagaashankii saddex sagaashankii boorama uga dhiibnay ay halmaanto isleedahay in boorama somalilan baa leedihiin waxaasina waa dhib innaga iyo dadka soomaaliyeed inoo geysteen weeye nimanka in loo daayo somalilan laakiin hadalka waxaan kaga baxayaa dhib kasta iyo wax kastoo ummadda shacabka gaadhay waxa gaadhsiiyey dadka hogaaminaya ee culimo leh ee siyaasiyiin leh ee caawa boorama ku nool ee dunida dacleeda ku jooga kuwaasaa gaadhsiiyey hadalka waxaan uga baxayaa faysalow waxaa halkan fariin uga dirayaa ninkii ugu dambeeyey ee maaragtay got ee reenuur anigu reer dilaan ahaa gababa ay garanaya magaalo cad dadku deegaan wada weeyaa roos wada garanaya hadii laysku wada yimaada lasku adla caawa halkan fariin waxaan ugu dirayaa maraykan buu joogaa dadka la guraayo waa adiga arkaya maanta waa halkii u dhashay baa laga soo guray soddon iyagoo ahaa guri lagu xidhay hargeysa ah shalana ictiraaf buu raadin labiyo lixdanki maanta waxa weyaan ka goosto shalay waxaanu ku qaylin war walaalkayo tolkayow nimanka isaa ka joog ictiraaf buu la raadinaya maantana waa arkaynaa marka walaalo hadalka waxaan kaga baxayaa dhib kasta innagaa isku geyna kuwa halkan stockholm la degan caawa ee jooga ee aamusan ee guryahooda ku dhexaasaya dibada usoo baxayn ka maraykan jooga ka boorama jooga kulligeenba waxa weye innagaa munaafiqiina innaga aynaan ugu tala gelin inaynu dhimanno aynu dib usoo noqonno oynu dhahno war waxaan ma lihiin marka intaa ku jirtaa reer booramow
oo aad dadkiina qaar ba saasaysaan idinku la ku jirtaan saasun baa ku jiraysaan marka qoladan isaaqee Soomaaliland iska lulatay been baa u sheegaysaan kuwa hoos fadhiya been buu sheegay rayaale been buu sheegay sayrici been buu sheegayaa dulku iyo siyaasadda layskuma biirsan siyaasad baa laysku biirsaday durna layskuma biirsanin siyaasaddiina isaaq waa kufsaday kufsigiisi wuu ilaa haddeen dul fadhiyaa hadalkana waa ka baxay waana maasiin Somaliland horta cid gaar u leh ma jirto waxa weeyaan maaha inuu nin shan dad ku sito sida waxa isagu leeyahay waa wax la wada leeyahay Somaliland aniga la'aantay ma soconayso adiga la'aantaana ma soconayso wadfan soma nimankan meesha dhexe waynu isku baahanay waa daawiya alqaban baynu isku nahay hadday daawaha qaataan ma soconayso wax lagu dabuulayo wax lagu kirinay waynu noqo marka iyaga maba eedaynayne kuwan inaga ina matalaya ee ama dhaqan inagu matala ama siyaasad baa xun taas ay ka hadalno dadka kale khalad ma laha waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhu gooyaan iyagu inagu unbayna arkayaan sidan u dhaqmayn unbay noola dhaqmayaan nimankaasi waxaan leeyahay waa deeriye jeneraalka biliiska magacaan u bixiyey waa deeriye waa inuu dadkan deeriya sidii gaani ay ugu bixiyeen deeriye oo kale waxaa kirbaasha maalinba mid waana ku hambalyeynayaa jeneraale shaqadaada qabso mararka ku xigsi soo wada kirbaash waadna baasanta way way Cumar gunaaladkii waqtiga nagu aad nagu yar qolyahani aanu ka hadlayno bal xalkoogu muxuu yahay maxaa jira taladaadu taadiba horta saala sheegida qolyahani waa qolyaha munaafiqiinta ee mataqaana awdalban matalna muuse iyo dekolba cidda joogta u sheega sacabka garaaca maalinta ka soo baxaan maadabada laga soo laagala gelgelinta soo fariisanaya ee mataqaana ka soo baxay meeshii ee aan odhanaya war waxaan ku hadalnay in ku dagaalamayna soddonka sano ma waxaan buu ahaa bay aakhirka laga hayaa mid kasto kasoo ka yimaada meesha marka waxaan leenahay dee sagaal nin oo waxa jira bari wax taqaanaa meel bay galeen soo safrayeen oo meel huluulay galeen oo qodax ka soo taagan tahay markaasa kolba kimid ba isha ka gashaa kii u dambeeyay baa hadlay markaas yidhi ishi ba wuxuu ogaaday cidba ka dambeyn reer awdal haddee saa ku shaqeeyaan oy ku socdaan sidaas oo maalin baka meesha jooga isha laga rido oo u aamuso oo ka ugu dambeeya hadlo dee goor maya ka u dambe la gaadhaya waxaan maleeyaa maanta waa lays gaadhay oo siyaasiga meesha jooga dhibti waa soo gaadhay kuwii ka horreeyay way arkeen gabay baa waxaa taariikha iyo waayo haddaynay ku tababarin ama aanay ku noqon dersi wax kuu tara inaad tacab qasaartaa mid ku taagan weye waxba ina soo maray siyaasiyiin baa ina soo martay madaxweyne awdal soo maray wixii soo maray maanta ree awdal maxay ka barteen maxay ka karoorsadeen waxay ka karoorsadeen inaan ciyaalkoogu ay maxaan ku dhaha xamar u shaqo tagaan markay meeshii ay noqotay reer jilib sheegto dee jilib baa sheeganay maanta hooyada somaliland baa ree awdal odhan jiray weligoodba hooyadii waa laga soo tago ree awdal maanta ma yidhaahdaan waa looga daba tago waxa layadan hooyada somaliland sheeganin anagaale baashane maxamed ayba ugu dambeeyey maanta waxa lagu yihi somaliland ma tihid waxaa loogu yeenu somaliland ahayn dee dabalule waa runtii wey waa runtii somaliland maaha maxamed ayb waa munaafiq dee maxamed abi sorry sheeg waa munaafiq reer awdala oo somaliland ma jirto totally nin reer awdala oo sheegan kara somaliland ma jirto qofku hadduu somaliland dhab ka tahay waa inuu ku dagaalamo waxa uu leeyahay isagoo yidhahda this is my property hadduu laakiin leeyahay mataqaanaa in marka hay timaado lahaanshaha somaliland xagga dambe fadhiisanayo dee somaliland maaha dee somaliland saa laguma noqdo somaliland waxaa lagu noqdaa dhul baad ku leedahay dad baa kuu degan waa meeshaad degan tahay borobortiga adaa iskale haddaad mulkiilo ka noqon weydo somaliland xaggaad mulkiilo ka noqonaysaa waana iswaydiiyaan maalinta loo hanjabnay la yidhaha somaliland maa loo sheeganaya waa loo sheegani oo dad baa da u dhintay dad baa usoo halgamay waxa dadku usoo halgameen dee degaankiisa halkaas soo istaajiyo dhulkiisa waanu meel kusoo tiriyo waxbaa la isku darsaday meeshani laakiin haddii beenbeen lagugula heshiiyey oo la yidhi mataqaana saabaa ku soconaysaa saaha iskaga socoto somaliland baynu nahay calankaa samayseen heestaa samayseen muusigaa samayseen war waxaasi adduunyada muhmal kuma shaqayso gabay baa wuxuu ahaa oo maxaan ku dhahday miladari haddaan beri duuduub ku liqi jiray maanta waan iska dayaya hadday ree awdal odhan waayaan oy iska dayi waayaan waxa meesha ka jira oy odhan waayaan war waxani ma yahay wax horta aan ku heshiinay wixii lagu heshiiyey xitaa odayaashii hore odayaasheeni ay heshiiska galeen maanta ma yaalo waka ilanka ilmihiisa baa la leeyahay aduu meesha malihida aakhiraan ku diraya somaliland ma tiide cadowga somaliland baa tahay marka xildhibaanku noqdo cadowga somaliland noqdo shicibku halkay joogaan
marka maxaa ku aqoonyaha ku noqdo cadawga Soomaaliland hagu joogaa dadka shicibka halkay joogaan siyaasiga marku noqdo cadawga Soomaaliland yalla yiraahdo ninkii xamar ka tagay ee xamar ka tagay la yiraahdo waka aqoonyahankiina xamar jooga ma Soomaaliland baa tihiin ma tihiin Soomaaliland soo noqda reer dhan baa lagu eedayaa walla dhagal xadis baa lagu shaabadeeyey Soomaaliya tihiin oo waxa maanta xukunka loogu dhiibi laayo waxa weeye Soomaaliyaasi baa la leeyahay waxa weeyaan marka ummadda saa loo leebal garaynayo ee lagu leebal garanayo ma tihiin yaa marka yadla ka Soomaaliland waa la iswaydiiyo reerka haysta maanta ayaa Soomaaliland yadla oo sheegtaa oo dambaaba oo dumarkooga iyo ragooga iyo ciyaalkooga hargeysa xalay waxa hargeysan in ciyaal yar yar oo ma taqaanaa Muuse beeshiisi ay dhalinyaro suuqa baabuurta kala degayeen oo la garaacay suuqa la iskala degaya waa la isgaraacaya maanta taasaa lagu leeyahay Soomaaliland marka waxaa leeyahay aqoonyahanka reer awdal siyaasiga reer awdal baa horta dadkiisii gabay waxay ahayd halkaa inuu dadkii soo joojiyo dhawr annagu Soomaaliland baanu nahay laakiin hadduu kelidii uu Soomaaliland yahay oo inta cuntada meesha ka cunayo oo lafta loo tuurayo uunbuu Soomaaliland yahay maalinta uu ka tagana Soomaaliland maaha ama xamar buu ka tegayaa ama waxa qurbu u tegayaa ama uu ka fadhiisanaya u xulaya ma taqaan anuu ka mid meeyo waxaani waa wax la laalaaqay maalintuu joogana waa wax wanaagsan hadda maxamed abiib shalay wuxuu ninkii muuse biixii uu lanayo ahaa walaha maxaa kan muuse waa ninka Soomaaliland isku wadi kara maanta muxuu leeyahay waa ninka Soomaaliland duminaya eegada u fiirsada ninka soo soo maray meeshaasi maalinta uu wax danka leeyahay Soomaaliland waa Soomaaliland waa Soomaaliland maalinta ma taqaanaye maxaan ku raadinta ka dhamaatana waa ka tagay waxaan xusuustaa nin aqoonyahan oo reer awdal ayaa wuxuu qori jiray maqaalo oo waan uga dhigi jiray Soomaaliland isla ma Soomaaliland buu qori jiray maqaalo kuma gacdaray ninkii walaalkii baa wasiir laga dhigay wuu bedelay wuxuu Soomaaliland isma Soomaaliland bedelay wuu bedelay maanta walaalkii baa wasiir laga dhigay taasi ma waxay ka tahay ma taqaanaa Soomaaliland iyo himilo uu lahaa oo uu ku doonayo Soomaaliland inay ma taqaanaa inay meel waa inta walaalkii bariiska ka suuqi suuqilaya marka waxaan leenahay waa reer awdalow sidii sididii ma dhuudhicin hubsada sidii sididii ma wayan dhuudhicin hubsada marka waxaan leeyahay siyaasigu waa gabay aqoonyahanku waa gabay haldoorku waa gabay cid reer awdalo oo maanta meesha joogta oo maanta aan isleenahay waxbay ka keenaysaa umalayn ma inay jirto waayo wax dhaqa sida loola dhaqmayo maxamed abiib baa hadal jiray maanta waa lahaa waan hadal sidaa kanaama oo hadlayay maanta loo soo gabagabeeyo waxa laga adeer Soomaaliland ma tiid baa adigu waxa waxay markaa reer awdal waxa waxay ma jirto marka waxaan leenahay reer awdal wax arka wax maqla oo hadla haddaad saddexdaa midan liniga waayo oo hadli weydaan ood maxtaqaanayay wax arki weydaan ood wax maqli weydaan ood indhalaan ku socotaan oo dhalaan ku taagartaan dadka iminka la xidhxidhay qaar ka mid a ayaa waxay ogol yihiin dadka ay meesha lagu hayo oo la garaaco weliba waayo waxa loo sheegay dhigta lagu sheegay waxa meesha ka soo baxa waxa laga siin doonaaye dadkiina soo xidhxidha soo garaaca haddii dadka la soo dayn waayo waxaanu fashilin doonaa dadka ka dambeeya Hargeysa jooga ee Dila jooga ee Boorama jooga ee Ruqi jooga ee hawshaa ku shaqala ee dadka in la laayo in lagu tacadiyo ee amarka bixiyey baan banaanka soo dhigi doonaa waliba hadii ma taqaanaaye hadii arintaasi dadka la soo dayn waayo aad baad umaadsantahay dhammaantiin aad baad umaadsantihiin waqtiga inagu yal adinka iyo dhammaan dadka daawadayaasha qadarinta leh ee online ku jira Faisal halkii madaxa dhinaca walaalow ayuu ku dhaqso waxaynahay af Turkiya Faisal waa maadsan tahay dhammaan horta shacabweynahan gadabuursi markasta waan ka hadalnaa waa nin aan wixii sujeebka ugu jirin nin raga maaha ninka su-aalkaaga dhegeysanaya waxaan leeahay war waxaaga war wixii na iibsado oo jeebka idinku jira waxaa raga iska dhicisaan midda labaad ee raacina waxa weeyaan qolyahan qal xajise maarta iyaga laftigoodu baaba'ay ee la gumeeyey ee lafta yar ay la gumeysay ee hooyadood ku wastay ee dhulkoodii iyo maaragtay wax walba lagu sameeyey laba inaan mid ugu soo haagno istaaqnimadaan ugu soo haagno iyo inay ummadda Soomaaliyeed ka mid qaadan sida anaga noo eriyay inay wada eriyado garxajka saasan faraya waayo anagu waan ognahay Hargeysa wixii ka dhacay shalay wixii gubay iyo waxa ka dhan barnaamijka la isma qaldi karo qoladan garxajisay hoogtay ee istaaqnimada laga eriyay ee baabacday waxaanu halkan fariin uga direynaa inaanu istaaqnimadii awl baan nagu eriyaneyseen ee nagu baabi'ineyseen inaan idigu soo hagaagno iyo inaan ummad Soomaaliyeed oo nala dhalatay oo maalatay sayada la gumeeyey oo heeray iyo Jabuuti iyo Saad Muusis ku geeyeen inaynu wada ahaano oo inuu iska dhicino inaan waxu idigu imano alif waxmale iyo alif waxmale leeyahay baan idinka rabnaa garxajisow
In your face, a minute, Bakuta Yaka, while you're Hujina, one so corre, one go so corre, and Elada Alka Matagana, Manta Tatala Soha Suka, Yakua, Lukaya, Yakua, Ruki Kachiriva. It the law at the Xenia worker hedge sweet. Serakisha la the Xenia, Yadega la the Xenia into worker hedge sweet. Good hedges were Halena or the Gamada Hiso. Wahanoba Hana Hai, good hedges so in an dubbing Kalugilin, Ea Kadu Rokto, or Anat Gudup, Shabkaga, Yadat Kagusuchi. Saraakiisha ka shaqeynaysa ee lood eegmaday ee hawshaasi dawada xagga dambe laga fadhiyo waxaan leenahay war dib ugu noqda cid aad ma taqaanaysaan maaha ma taqaana dadka galbeedka maaha cid kala saysaan cid ku soo dirasa ee dhaqaalaha ku bixinaysa ku ma bixinayso Soomaaliland bay meel u geynaysa maaha waxa la rabaa in adiga lagu adeegto marka waxaan leenahay ka waan tooba leenahay saraakiisha garxadisa ee hawlahaasi ma taqaan dawada laga soo xagga dambe laga fadhiyo cid ka fadhidana waan garanayna waan maasan tahay Faisal way hay aan inta aan ku soo amelayna barnaamijkeena dhamaantiina waad maacantiin waxaan u dhilaynaa marka la ramadaan wanaagsan